waxaan imi kana aan u yeeri doonaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka Soomaaliland haye kulmiye mudane Axmed Cabdidheere gudoomiyaha sacabiga la soo dhaweeya soo dhowo mudane gudoomiye alxamdulillaahi rabbil caalamiin madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland haweenweynaha iyo ururka nagaad madaxda kale halkan fadhida asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu anigu hadal badan odhan maayo runtii haweenku waxay u haystaan inay xanuunka iyaga keligood dareemayaan xanuunka dhibaatooyinka lagu sameeyo haweenka hablaha iyo caruurta intaba waalid baynun wada nahay hooyi iyo aabe iyo walaal iyo inantaadii intuba waa caruurteen waxaynu ka hadlaynaa iyo dhaqankeennii waxaynu u baahan nahay inaynu isku tashanno madaxweyne qarankuna wuu fadhiyaa hadalka isagaa inta badan odhan doona wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu